السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي نص عندنا عشان دين تحانها عش كنا ما نتوح كسبسين هاي وحلايا قارنا difficulty test سماح نونس تجربة دا وقبل سمدة أما هو بنتا قبل سمدة وعي هاي عش كنا حكم كسبسين هاي والله حريرة السوقي بنتا هراو صار لقناي marka macnaha visibility test waxa loo jeedaa waxa la hubinayaa ama la tijaabinayaa number inuu qaysmo number kale yaa numberka 2 kale ama 3 kale ama 4 numberantaasi aan goormay number ko qaysmaan adigoo aan isu qayn ba sameeyay ama calculator ba isticmaalay ma garan kartaa numberkaas inuu qaysmay numberkaas isagoo aan haraa aan soo haray ama decimal aan galay lambarkaas marka waxa la hubinayaa lambar 2 oo kale ama 3 oo kale lambaraanta ay u qaybsamaan xaraa la'aan oo marka saahan lambar loo qaybiyo laba ama lambarka loo qaybiyo ama 7 oo kale ama 11 oo kale aanu haraa soo hareen sidoo jawaabinaya adoon qaybinay marka shuruudaha la eegaya shuruudaha ayuun badkeegaysaa haddii marka la lambarkaas imaan oo marka ma qaybsamaa adoon calculator ama qalin qaadan ayaad eegi kartaa markiiba shuruudihii laga baahnaa way lambar ugu horeeya dhigan doona waxa weeyaan aan baran doona waa lambar 2 lambarka loo yaqaan lambar 2 lambar 2 loo yaqaan waa lambar seen ognahay ifana and number is divisible by 2 number uu qaysama by 2 uu qaysama if the last digit hadii lambarka u dambeeya is even haduu lambarku u dambeeyo even yahay lambarkaasi laba uu qaysama waxaana loo jeedaa xaraa la'aan oo marka laba loo qaybiyo xamaas soo hareen 0 yaani xamaas soo hareen loo jeedaa dib point gelmay lambarka soo even u dambeeyo lambar u dambeeya 0 ama 2 ama 4 ama 6 ama 8 lambarantaas hadii aad lambar kasto dheer ama lambar kasta xagga dambadkiisa lambaranta mid kamid haduu ku jiro lambarkaas laba uu qaysmo xaraa la'aan salahan salah kuwa baan sigaana is 6028 divisible by 2 way xarabnaa inaan mid ka soo baxo salaama sadex sual ka soo qaano maadaama waqtiga rabna soo koobno waxa lagu diyaa 6028 divisible by 2 lambarkaas ma u qaysmaa 2 marka in dad ka kulayta la soo caarin waana garan kartaa marka waxa eegaysaa salaam war lambar hoodan baa weynu ifin yahay markaas last number waa kan waa 8 marka 8 sano wuxuu kamid yahay tirooyinka ifanka ah oo kamid yahay marka lambarkaas laba ugu qaysmay xaraa la'aan hadii aad tijaabiso leftigeeda waa sa ama kulayt ku tijaabi tusaan waxaan ku tusay ka kulayt baan ku tusay default totas loo qaybiyay laba bay lambarkaas lambar aad 314 mise subhan ku lambar aan decimal one si sax ugu qaybsamay way yahay annoo tijaabin kartaa lambar kasta lambarku suu doona ha u dheeraado كاح نقول دي إس لما كان نخرج من خوارج سا سنة سبعة سبعة كل حد و 8,724,970 divisible by 2 لما كان موقف سما 2 وحنا بدي أجلس ويرينون لما كان ضم بيعون زيرو ما ضم بيع زيرو إيفن كم مود هاي مركا لما كان موقف سما هاي 2 هلا الآن موقف سما
لمرك حلو جدي 67157 divisible by 2 لمرك لو مو قسمة حاجة دون كاي ما عندي حاجة دون سفن بكو ترى سفن مركب ممكن يدي كوي فنكا مايا لمرك هاد دين خلاص الله قيبيه حرابة شو قليا أنت تابين نسيج 71 57 divided by 2 ما أعرف بين 5 وعندها صوب هاي صوب هاي صد 333,578.5 مركا هراء أبو يشا هراء وصوحر الإيراد باكو تلو مركاس مركا مقاش وي مركا هذا حق من سبلا بوقف أما الله فريق حق من سو سارحان لا أقول هذا حالا وقف سارحان إن سيسا حق وقف سمين عام حبال عام وحبال صوح ليرانين سارحان دلو قرادا مركا وقف أريو كلا سارحان أول شيء بقول إن توقع 671 كمل لسه من جيل أما قي وحنا جيل وين واسكو حيران قرانسا مركا وين تسي قران كتابل إني لبوق اسمي يعني كله بقى إيه مكوا كله حيران صيف أربعة وضم بيلا لبوق مكوا اسمي يعني حبا دير هذا مكوا هل با دير هذا هل نف با دير أنا يا مكاس مكوا كان نف إن أبو غاتي إن العلي إن السكر ليها كا ملو صدر أي في النقطة هي كده حيسا way markaas aan ka wanka baxayna waxaan u gelinaa number 3 way hay lambarka tiro yaqaana number is divisible by 3 lambarku saddex uu qaysmaa if the sum of all digits is divisible by 3 hadii isugeynta sum isugu hor soo qaana vocabulary isugeynta addition hadii isugeynta of all digits is divisible by 3 hadii isugeynta number aant order number ka isaga hadhe ay u qaysmaan saddex waxa loo jeed saahan hadan saar intaan su'aal qori waxa loo jeedaa hadii loo weeyo marka saddex ma u qaybsamaa wax kala sameeyin isaga isuu geeyeyun jawaabta soo baxda saddexun ku eeg hadii saddex u qaybsanto lambarka oo dhan saddex u qaybsamaa tusaale is 1,896 divisible by 3 waxa ay ku sidee boqol lix sagaashan moqo isma saddex wax kala sameeyo waxa sameeyaa isu geeyay isaga hallo geeyay sideed loo si geeyay isaga loo si geeyay lix waxa isu geeyay har sidee geeyay waa sagaal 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 u geeyay waa staton staton lix u geeyay waxa waa afar laat afar laat tan isaga hab saxra bal saddex ku eeg sidee soo baxaa sidee ku soo afar laat marka maadaama markii la soo geeyay jawaabtii soo baxday ay saddex u qaybsantay oo ay xaraal aan noqotay bayntaan soo gelin nambarka saddex u qaybsana hadaan ku tijaabino calculatorka way waqti baan naga dhacay intan soo qaybinta isticmaalayno 1896 by 3 break mu soo hadlay number bayntaan mu soo hadlay way han soo koobina number kolan nambarkan ku xisina waxay yiri is 7043 divisible by 3 todoba kun iyo saddex afartan ma u qaybsamaa saddex ma u qaybsantaa wax kala sameyn isu geeyay 7 loo geeyay 0 loo geeyay 4 loo geeyay 3 isu geeyay ka 7 plus 0 waa 7 plus 4 waa 11 11 plus 0 waa 14 14 marka daba saddex loo qaybiyo todoba maxaa soo baxaya 14 marka saddex loo qaybiyo waxaan ogaanaysaa tira xaraabay noqonaysaa 4.6 waxay soo baxsaa 4.6667 marka maadaam xaraa yeelatay uma qaybsamayso lambarkan banaan calculator ku tijaabino 7043 divided by 3 right xaraaba leedahay marka uma qaybsamayso yacni xaraaba soo gaadhay oo qaybsanto way yahay lambarkaas waxaan ma in isla fahamnay lambarka 3 isla fahamnay aan ku xisilo marka loo yaqaano 4 lambarka 4 loo yaqaano goormuu qaybsamaa a number is divisible by 4 lambarka 4 wuu qaybsamaa if hadii the last two digits is divisible by 4 lambarka 4 wuu qaybsamaa hadii labada lambar u dambeeya lambarka isaga ah ay u qaybsamaan 4 waxa looga jeedaa lambar baa lagu qaybsamaa 4 wax kala sameeyaa labada lambar uu soo ugu dambeeyay eegun labada lambar ee dambe hadday u qaysmaan afar lambar ka soo qaysmaan to
tusaale. Imka lambar baa guri is 6220 divisible by 4 lambar kan ma u qaysma afar wax kala hasan labada lambar baa eegaysaa qabeen barme waa laba oo 20 laba lambar oo dhameeyaan maanta xawiyaan waa 20 marka 20 afar ma qaysma laba tan hadii afar loo qaybiyo waa maxay waa 5 maadaama aan hara soo harin lambar koodana way u qaybsantaa ee aan ku tijaabino bismillaah waa qaybiyay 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 dumagrata akka boqol shan kun iyo shan boqol shan ka tuma subax marka lambarkana wuu qaysmay afar wuu qaysan hada mid iska loo ma jeedo labada lambarad nambe marba mid baa loo qaybinay oo salahan marna siiro u qaybi hadii saan haysa isa ahaan lahayd loo ma jeedo marna kan baa loo qaybinay oo saas la oranay marna kan baa loo qaybinay saas loo ma jeedo lambarka marka la isku qaado isaga dhan isaga isaga dhan inta yar dambade ha ayaa loo qaybinay subax way aan ka socono waxa lagu wajiyay is 2800 divisible by 4 nambarkani 2800 ma u qaybsantaa afar ma u qaybsantaa yo xaraal aan ma u qaybsantaa wax ka siimaysid laba dambaba soo qaan laba dambaba laba siiro maanta a'uudu billah laba siiro loo qaybi afar samaha hadday siiro laba siiro laba siiro iyo siiro waa isku mid waa siiro siiro ama shan siiro waa xagga dambaba ku taasa waa isku mid maha gaar loo saarada laakiin marka imka saa yihiin isku mid maaho mid laga tegi maayo waa laakiin iska siiro yun siiro marka afar loo qaybi maxaa soo baxay taa siiro marka afar loo qaybi waa siiro waxay ka dhigan tahay anaan ku dhahdo meel amran ama aan waxba ku jirin bal afar nin qaybi ninka saan waxa hay ma mid buu salaab waxba waxba mu helin dimaan waxba mu waxba mu helin waxa la mid lambar ahaan waa 0 laakiin ku khaldamin markay saan tahay 0 ma soo baxayso shala wayn wan horan soo dhignay marka imaka uu qaysan waa 0 marka maadaama uu qaysan markana afar uu u qaysan hadii laba 0 dambeeyaan waa u qaysanaysa aan ku tusay inuu calculator keen yara 2800 divided by 4 7 ku ma u qaysama afar lambarkani labaad ma soo qaado labaad uun kala soo qaado ee loo qaybiyo 19 ka marka loo qaybiyo afar maxaa soo baxaya 19 marka afar loo qaybiyo waxa soo baxaya 22.75 marka ma hadaba haraagala lambarka nambar qasmaysa ku tijaabino 6791 divided by 4 haraaba yaa tuma kala markaas marka lambarkaas afar uma qaybsamayo xaalada aan way aan ka socono lambarka loo yaqaano 5 a number is divisible by 5 if the last digit is 0 or 5 lambarku 5 uu qaysmo hadii lambarku u dambeeyay uu yahay 0 ama 5 yaani waxa loo jeedaa lambar haduu la 5 uu qaysmo xagga dambe laba mid uu keeg ama 0 ka hel ama 5 ka hel labada mid haddii ka hesho marka uu qaysmo aha is 7945 divisible by 5 lama shan ma u qaybsamo xagga dambe istaag xagga dambe shan maaha marka waa u qaybsantaa hadii aan calculatorkan ku eegno ana waqtiga yaashana haramu yeelan markaas lamarkaas waa u qaybsamaa lamarkaas waa u qaybsamaa waaye mid kale hadii aan kusoo qaadano
waxay ahayd 170 mowqif ma shan ha zero wadan bay adeen ku jiraan wax weeyaan oo u qaybsamaya 100 marka lama fasish shan tuna soo fuuday marka mid iska ilaali qasab maaha in labadaba ka wada hesho saahan oo kale oor baa la yidhi marka bas lama oran marka moodin inay shardi tahay lambarka inaad labadaas u dambeeyaan hadda dabada ka weydo zero shan ama saa looma jeedo ekadamu baa loo jeeda ama kankeel ama kaakeel looma jeedo labaduba inay kala horeynayaan insha allah marka insha allah shanta marna waan sii socon insha allah ma aan soo koobayna maadaama fidio aan rabnaan dheerayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.